warsaxaafadeed oo soo saaray xisbiga wadan oo nuqul kamid ah soo gaaray xafiiska warqabadka ee Sab TV waxaana warsaxaafadeed ka ku saxnaa gudoomiyaha xisbiga wadan ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro waxa uu dhignaa sidani ujeedo xil magacaabis markana arkay qodobka 30aad faqriddiisa lixaad ee xeerka xisbiga wadan iyo qodobka 19aad faqriddiisa labaad xeer hoosaadka garabka dhalinyarada ee heer qaran ee xisbiga wadan markana arkay baahida loo qabo in la buuxiyo xilkan markan la tashaday hoggaanka garabka dhalinyarada ee xisbiga wadani markan ku qancay kartida iyo qoonta uu leeyahay maanta oo ay taariikhdu tahay 24ka abril 2018ka waxaan Cabdirsaaq Axmed Huuno u magacaabay inuu noqdo hoggaanka arimaha bulshada ee garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga wadani guuleed maxamed aadan Sab TV hargeysa